kitaabkii malaakii malaakii cutubka koowaad. Kan waa warka culus ee eregii rabbiga oo malikii loogu soo dhiibay dadka dalka Israa'iil. Rabbigu wuxuu leeyahay, anigu waan idin jeclaaday, laakiinse idinku waxaad tidhaahdaan war sidee baad noo jeclaatay? Ceesaw soo Yacquub walaalkiis ma ahayn, ayaa rabbigu leeyahay, laakiinse Yacquub waan jeclaaday, ceesawse waan nebcaaday, oo buurihiisiina cidla baan ka dhigay, oo dhaxalkiisiina waxaan siiyey dawacooyinka cidlada. Inkastoo reer Edom yidhaahdaan annaga waan nala dumiyey, laakiinse waanu soo noqon doonnaa oo meelaha cidlada ah waanu dhisi doonnaa. Rabbiga ciidamaduse wuxuu leeyahay, way dhisi doonaan, laakiinse anigu waan dumin doonaa, oo dadku wuxuu ku magacaabi doonaa dalka xumaanta iyo dadka uu Rabbigu weligiis u cadhaysan yahay, oo indhihiinnuna way arki doonaan, oo idinku waxaad odhan doontaan, Rabbigu ha laga weyneeyo soodinta dalka Israa'iil shadeeda. Wiil wuxuu murweeyaa aabbihiis, addoonna sayidkiisa. Haddaba haddii aan aabbe ahay, meeday murwadaydii? Haddiise aan sayid ahay, meeday cabsidaydii? Wadaadada magacayga quursadayow, Rabbiga ciidamadu saasuu idinku leeyahay, idinkuna waxaad leedihiin, war sidee baanu magacaaga u quursannay? Idinku cunto nijaasowday ayaad meeshayda allabariga ku dul bixisaan, oo weliba waxaad leedihiin, war sidee baanu kuu nijaasaynay? Taas waxaad ku tidhaahdaan, miiska Rabbigu waa mid la quursado. Rabbiga ciidamadu wuxuu leeyahay, markaad neef indhala allabari u bixisaan, sow taasu shar ma aha, sowse shar ma aha. Markaad neef curiyaan ah iyo neef buka allabari u bixisaan, haddaba baltaliyahaaga u gee, miyuu kugu farxi doonaa? Miyuuse ku aqbali doonaa? Haddaba waan idin baryayaaye, Rabbiga barya inuu inoo roonaado aawadeed. Haddaba idinkoo waxaa sameeyey, miyuu midkiinna aqbalayaa? Saasuu Rabbiga ciidamadu leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa inuu idinku dhex jiro mid albaabada xidha, inaydaan meeshayda allabariga dab ugu shidin si aan waxtar lahayn. Rabbiga ciidamadu wuxuu leeyahay, anigu idinkuma faraxsani, oo gacmihiinnana innaba qurbaan ka aqbali maayo. Rabbiga ciidamadu wuxuu leeyahay, markay qorraxdu soo baxdo iyo markii ay dhacdo, inta ka dhex leh magacaygu waa ku weyn yahay quruumaha dhexdooda, oo meel kastana waxaa magacayga aawadiis loo bixiyaa foox iyo qurbaan daahir ah, waayo magacaygu waa ku weyn yahay quruumaha dhexdooda. Idinkuse waad nijaasaysaan markaad tidhaahdaan, miiskii Rabbigu waa nijaasaysan yahay, oo cuntadiisuna waa wax la quursado. Rabbiga ciidamadu wuxuu leeyahay, idinku waxaad tidhaahdaan, bal eega kanu daal badanaa, oo weliba waad igu fududaysateen, oo waxaad ii keenteen wax la soo dhacay iyo neef curyaan ah iyo mid buka, oo saasaad qurbaan u keentaan. Rabbiga ciidamadu wuxuu leeyahay, miyaa gacantiinna ka aqbalaa wax sidaas ah? Laakiinse inkaaru ha ku dhacdo qaa'inkii adhigiisa neef wanaagsan oo lab ahu ku jiro, oo markuu nidar galo uu sayidka u allabaryo wax iin leh, waayo Rabbiga ciidamadu wuxuu leeyahay, anigu waxaan ahay boqor weyn,
oo magacaygana aad baa looga cabsadaa qurumaha dhexdooda. Malakii cutubka labaad. Haddaba wadaaddadow, amarkan idinkaa laydiin soo diray oo Rabbiga ciidamadu wuxuu leeyahay, haddii aydan dhegaysan oo aydan qalbigiinna gelin si aad magacayga u ammaantaan aawadeed, markaas waxaan idinku soo dejin doonaa inkaartii oo barakooyinkiinnana waan inkaari doonaa oo mar horaan inkaaray, maxaa yeelay qalbigiinna ma aad gelisaan, bal eega farcankiinnaan canaanan doonaa oo wejigiinnana waxaan ku firdhin doonaa uus, kaasoo ah uuska allabaryadiinna oo waa laydinla qaadi doonaa. Rabbiga ciidamadu wuxuu leeyahay, waxaad ogaan doontaan inaan anigu amarkan idiin soo diray si uu axdigaygu reer Laawi ula sii jiro. Axdigaygii aan iyaga la dhigtay wuxuu ahaa mid nolol iyo nabaddiino ah, oo waxaan u siiyey inay iga cabsadaan, wayna iga cabsadeen, oo magacaygana way ka cabsadaan. Sharcigii runtu afkoodu ku jiray, oo bishimahoodana xaqdarro lagama helin, way igula socdeen nabaddiino iyo qumanaan, qaar badanna xumaan bay ka leexiyeen, waayo bishimaha wadaadka waxaa waajib ku ah inay aqoonta dhowraan, oo waxaa ku habboon in sharciga afkiisa laga doono, waayo isagu waa wargeeyihii Rabbiga ciidamada. Laakiinse idinku jidkii baad ka baydheen, oo dad badan baad sharciga ku kufiseen, oo axdigii reer Laawina waad qaribteen, ayaa Rabbiga ciidamadu leeyahay. Haddaba sidaa daraaddeed waxaan dadka oo dhan hortiisa idinkaga dhigay wax la quursado oo hooseeya, maxaa yeelay jidadkayga ma aydaan dhowrin, laakiinse dadka baad ugu kala eexateen sharciga. Miyaynan kulligeen isku aabba ahayn, soo isku ilaah inama uumin, bal maxaa ninkeen kastaba walaalkiis u qiyaaneeyaa? Innagoo nijaasaynayna axdigii awooyaasheen, dadka dalka Yahuuda khiyaano bay ku mucaamiloodeen, oo dalka Israa'iil iyo Yeruusaalemna waxaa lagu sameeyey wax karaahiyo ah, waayo dadka dalka Yahuuda waxay nijaaseeyeen meeshii quduuska ahayd ee Rabbiga oo uu jecel yahay, oo waxay guursadeen gabdho ilaahoodu qalaad yahay. Rabbigu wuxuu teendhooyinka reer Yacquub uga baabi'in doonaa ninkii waxaan sameeya, kan toosa iyo kan ka jawaaba iyo weliba kan qurbaan u bixiya Rabbiga ciidamadaba, oo weliba waxaa kaloo aad samaysaan tan meesha allabariga ee Rabbiga ayaad ku dul badisaan ilmo iyo oohin iyo taahid, sababtuna waa qurbaanka uusan innaba mar dambe dan ka lahayn oo uusan raalli ka ahayn inuu gacantiinna ka aqbalo. Oo idinku waxaad tidhaahdaan, waa maxay sababtu? Maxaa yeelay Rabbigu wuxuu ahaa markhaati u dhexeeya midkiin kasta iyo naagtii dhallinyaranimadiisa oo uu khiyaano kula mucaamilooday, inkastoo ay tahay weheshiisii iyo naagtii uu axdiga la dhigtay, oo miyuusan mid ka dhigin, inkastoo uu lahaa waxa ruuxa ka hadhay, oo muxuu mid uga dhigay isaga wuxuu doonayay farcan ilaah caabuda? Sidaa daraaddeed iska jira, oo midkiinna yuusan khiyaano kula mucaamiloon naagtii uu dhallinyaraanta ku guursaday, waayo Rabbiga ah ilaaha reer Bani Israa'iil wuxuu leeyahay, anigu waan nabcahay furidda, oo Rabbiga ciidamadu wuxuu leeyahay, anigu waan nabcahay kii dharkiisa dulmi ku dada. Haddaba sidaa daraaddeed iska jira, oo khiyaano ha ku mucaamiloonina. Waxaad Rabbiga ku daaliseen
erayadiina oo weliba waxaad tidhaahdaan war sidee baanu isaga u daalinnay, waad daalisaan. Markaad tidhaahdaan ku alla kii sharfalaaba waa ku wanaagsan yahay Rabbiga hortiisa oo isagu wuu ku farxaa, amase markaad tidhaahdaan meeh ilaahii cadaaladdu. Malaaki cutubka saddexaad. Rabbiga ciidamadu wuxuu leeyahay, bal eega, waxaan soo dirayaa wargeeyahayga oo isna jidka ayuu hortayda ku sii diyaar garayn doonaa, oo sayidka aad doondoonaysaan dhaqsiyuu macbudkiisa u iman doonaa, oo bal eega wargeeyihii axdiga oo aad ku farxdaanna wuu imanayaa, laakiinse bal yaa u adkaysan kara maalinta imaantikiisa, bal yaase taagnaan doona markuu muuqdo, waayo isagu waa sida dabka lacag miiraha iyo sida saabuunta dharmaydhaha, oo wuxuu u fadhiyi doonaa sida kan lacagta miira oo safeeya oo reer laawi uu daahrin doonaa, oo iyagu u sifayn doonaa sida dahabka iyo lacagta loo safeeyo, oo iyana si xaqnimo ah ayay Rabbiga qurbaano ugu bixin doonaan. Markaasaa qurbaanka dadka Yahuuda iyo kan reer Yeruusaalem noqon doona mid Rabbigu ku farxo, sidii waagii hore iyo sidii sannadihii qadiimka ahaa, oo anigu waan idiin soo dhowayn doonaa inaan idin xukumo aawadeed, oo markhaati dheereeya baan ku noqon doonaa saaxiriinta iyo dilayada iyo dhaarbeenlowyada iyo kuwa shaqaale mushaaradiisa ku dulma iyo kuwa carmalka iyo agoonta dhiba iyo kuwa qariibka gartiisa ka qalloociya iyo kuwa aan iga cabsan, ayaa Rabbiga ciidamadu leeyahay. Ilma Yacquubow, anigoo Rabbiga ah isma beddelo, haddaba sidaa daraaddeed idinku ma aydaan wada baabi'in. Tan iyo wakhtigii awowayaashiin ayaad amaradaydii gees uga leexanayseen, oo ma aydaan dhowraynin iyagii. Haddaba Rabbiga ciidamadu wuxuu leeyahay, xaggayga u soo noqda oo anna waan idiin soo noqon doonaa, laakiinse idinku waxaad tidhaahdaan sidee baanu u noqonaynaa? Nin miyuu Rabbiga dhacaa? Idinkuse waad idhacdaan, laakiinse waxaad tidhaahdaan maxaanu kaa dhacnay? Waxaad iga dhacdeen meel tubnaadyo iyo qurbaano, idinku quruuntiinnan oo dhammu waxaad ku inkaaran tihiin inkaartii, waayo waad idhacdaan. Rabbiga ciidamadu wuxuu leeyahay, meel tubnaadyada oo dhan qasnada soo geliya in gurigayga cunto ku jirto aawadeed, oo haddaba taas igu tijaabiya haddii aan idiin furi waayo daaqadaha samada, oo aan idinkaga soo shubi waayo barako aan meel qaadi karta la arag. Rabbiga ciidamadu wuxuu leeyahay, daraaddiin baan u canaanan doonaa kan wax cuna, oo isna midhaha dhulkiina ma uu baabi'in doono, oo canabkiina beerta ku yaallana xilligiisa ka hor midhihiisa ma xoori doono. Oo Rabbiga ciidamadu wuxuu leeyahay, quruumaha oo dhammu waxay idinku yeeri doonaan kuwa barakaysan, waayo idinku waxaad ahaan doontaan dal aad u faraxsan. Rabbigu wuxuu leeyahay, erayadiinnii waxay ahaayeen erayo adag oo iga gees ah, idinkuse waxaad tidhaahdaan goormaanu wax kaa sheegnay? Waxaad tidhaahdeen in Rabbiga loo adeego waxtar ma leh, oo bal maxaa faa'iido ah oo noogu jira haddaanu
amarkiisii dhowrnay iyo xataa haddaanu murugaysnaan rabbiga ciidamada kula hor soconnay. Oo haatan waxaanu kuwa kibirka leh ugu yeernaa kuwa barakaysan, kuwa xumaanta ka shaqeeyaa way barwaaqoobaan, xataa ilaah way jirrabaan oo haddana way samata baxaan. Markaasaa kuwii rabbiga ka cabsaday midkood baa midka kale la hadlay, oo rabbiguna wuxuu dhegaystay oo wuu maqlay, oo hortiisa kitaab xusuuseed baa loogu qoray kuwii rabbiga ka cabsaday iyo kuwii magaciisa ka fiirsaday. Oo rabbiga ciidamadu wuxuu leeyahay, maalintii aan saa sameeyo waxay ii noqon doonaan kuweygii iyo xataa qasnad qaas ah, oo waan u turi doonaa sida nin ugu tudho wiilkiisa u adeega. Markaasaad soo noqon doontaan oo waxaad kala garan doontaan kan xaqa ah iyo kan sharka ah, iyo kan ilaah u adeega iyo kan aan isaga u adeegin. Malaakii cutubka afraad. Rabbiga ciidamadu wuxuu leeyahay, bal ogaada, maalintii waa imaanaysaa oo waxay u qaxmaysaa sidii foorno oo kale, oo kuwa kibirka leh oo dhan iyo kuwa xumaanta ka shaqeeya oo dhammuba waxay ahaan doonaan jiriddo jajab ah, oo maalinta imaanaysa ayaa iyaga gubi doonta, taasuna iyaga uma reebi doonto xidid iyo laantoona. Laakiinse kuwiinna magacayga ka cabsada waxaa idiin soo bixi doonta qorraxdii xaqnimada oo baalaheeda bogsiinta ku sida, oo intaad baxdaan ayaad u boodboodi doontaan sida weylaha edega ka baxa oo kale, oo waxaad ku tuman doontaan kuwa sharka ah oo dhan. Waayo maalinta aan saa sameeyo iyagu waxay ahaan doonaan sida dambas cagihiinna ka hooseeya, ayaa rabbiga ciidamadu leeyahay. Xusuusta addoonkaygii Muuse sharcigiisii, kaasoo aan ku amray isagoo jooga Buur Xoreeb, oo aan u siiyey reer Banu Israa'iil oo dhan daraaddood, waxaana weeye qaynuunno iyo xukumo. Bal eega maalinta weyn oo cabsida badan oo rabbigu intaanay iman, waxaan idin soo diri doonaa nebi Eliya, oo isagu aabbayaasha qalbigooda ayuu u soo jeedin doonaa carruurta xaggooda, oo carruurta qalbigoodana wuu u soo jeedin doonaa aabbayaasha xaggooda, si aanan u iman oo dhulka inkaar ugu dhufan